magaalada Gudubi waa mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheer, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka ugu baladka qurxoon gobolka Daadmadheer, waxaana ku taalaa dhul hodan ah, taasoo dadkeeduna u badan yihiin dad xoolo dhaqata iyo reer guuraya. Waxaana xilligan ku gadaaman deegaankani waxqabad la'aan iyo duruufo adag, taasoo ay la wadaagto deegaanada kale ee gobolka Daadmadheer oo gebi ahaantoodba ay saameysay waxqabad la'aan iyo dib-u-dhac baahsan. Haddaba, duqa degmada Oodweyne iyo qaar ka tirsan xildhibaanadiisa golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo matalaya gobolka waxay deegaanka magaalada Gudubi shir kula qaateen odayaasha waxgarad iyo duqeyti, taasoo lagaga wada hadlay sidii xildhigan laysaga kaashan lahaa horumarka hana qaada magaalada Gudubi iyo deegaanada gobolka Daadmadheer. Sidoo kale, waxaa iyaguna halkaasi hadallo waana iyo wacdiba xambaarsan ka soo jeeday culimaaudiin goobtaasi ku sugnaa, dadkana ku baraarujiyay in laga fogaado xumaanta isla markaasina laga wada shaqeeyo wanaaga. Daadam khataa uunba nabiguna calayhi salaatu wasalaam bini aadamkao dhan muwaqifaya oo qaladaad kuwa ka dhacaya, waxaana ugu khayr badan qofka had iyo jeer alle qaladkiisa ka soo noqda ee is-ogaadaba ugu khayr badan sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay maanta mar haddii la qaldan oo dadku waxa weeyaan wada qaldame oo bashar baynu nahay oo daciif baynu nahay oo bini aadam baynu nahay oo waxa weeyaan runtii qaladkii dhacay haddaynu ogaanay, oo runtii maantaba dad midaysan oo muwaafaqo leh oo shaydaankii iska naaray oo waxa weeyaan isku walaalo ah oo gacmaha ishaysta oo waxa weeyaan tushuushkii ka baxay maantaba haddaynu nahay, falilaahi alxamdu, ilaahay baynu boqol jeer ugu mahadnaqay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxsan in dhegihiinuna maqlaan, dhihiinuna arkaan, aakhirana ilaahay idin dambi dhaafo. Labad waxaan u mahadnaqayaa in alla intii hawshan ka hawlgashay meel kasta wax ka timaado ee isku dayday inay suuliso masaajidka qardoofadii ka jirtay oo muddo 10 sannadood haddaan kaba badnayn ka taagnayd. Idinka Gudub idinka idin sugaysa oo Baaracad idinka idin sugaysa oo Khaatiba idinka idin sugaysa oo dabagurayaal idinku inta go-eed weyna xukumaaba idinka idin sugaysa, maal u maqan iyo caqli u maqan iyo xoolo u maqanna ma jiro. Wixii aad gaarsiin kartaa gaarsiin, waxa idaan gaarsiin karaa anaba idinka ma rabne. Waxa weeye magaalada iyo beledka arkaysaan ma laha bar caafimaad ma leh, ilaahay khayr haydi siiye. Waxa weeye MCA qura uma baahna, waxay u baahan tahay cusbitaal bay u baahan tahay, cusbitaal bay u baahan tahay, dadka bukaan la dhigo, dumarka umulisooyinka lagaga umuliyo, dadka reer Gudubi ee deegaanka ah ee heer Sheekh Isxaaq ee Gudubi yaalla kama lihin oo annagoo quri mali Gudubi ma lihin. Laakiin waxaanu isku xil saaran, waxaanu ahayn deegaankii ugu horreeyay dadka ugu horreeyay, waxaanu ku fikiran halkaa dhibaataa ka soo socota. Haddii ay dhibaatada aan wax laga hortegin miyaynu ka dhibeelaynaa? Maya, haddaba yaynaan ka fadhiin. waxaanu ku ni'min in waxaa curfiga ku jira dadka laga saaro oo lagaga saaro walaaltinimo iyo wanaag iyo Gudubi oon laysu diidin de oo dadkii ku wada dhashay ku wada noolaa, qofna aanu Gudubi mulkiin oo qof isagu leeyahay oo dee sidii laga yibiyay aanu lahaa. Inaanu ku socodno gobolka ceelo muuqda ceelo muuqna inaan waxqabadkiisii iyo horumarkiisii innakaysu haynaa wax qabsanno. Hadday tahay xaggii waxbarashada aynu ka liidanno, aynu ka hadhnay maanta inda gobolladii kale, xaggii deegaankeenna oo dhibaatada ugu weyn ka taagantao dhirteennii ay jarayno, aynu u gudbinayno geedkiisii feeraya aynu ruxashaynay innaku geedkeenni iyo qoyaana aynu u geynayno. Taasna waa tala la'aan ka taagan dhammaan magaalooyinkeenna xukuma gobolka, yacni waa dhibaato saamaysay. Waxay noqon lahayd caasimada adduunka ugu qiimaha badan leh, waa dhulalka qiimaha leh ee laysku daawanayo ee muraayadda adduunka, ayadaa magaalada ceeg la yidhahdo. Labaduna waa labada maanta ugu sii dambeysa. Magaaladan population ku nool waynu arkaynaa qiimihiisa intuu leegay, waa arkaysaa maaha dad qabaa'il keliya, waa qaran. Qarankii haddaana u fikirin war maxaa inaga xun, maxaynu qabsan karnaa, waxbarashadeena maxaynu ka heli karnaa, seen u gaarsiin karnaa horumar iskuulkeennu taabo u geli karaa oo lagu xarayn karaa dugsiga sare ee gobolka ugu xaroon karaa. Waynu heshiinayna, waxaynu ku heshiinaynaa laba qol. Wixii wacana deegaanka u soo kordhaa in la wada ilaasho, soo ma? Haa haa.
anagana waxaan naga balanaa wixii gacanteena ku jira mooyeeyo wixii kale aanu soo helno inaanu meeshu halgarno dowladnimadana aynu ilaashanno nabadgelyadeena nina salaad tuka maayo nina caafimaad heli maayo nina waxbarasho heli maayo haddiinaa nabadgelyada ilaashay qodob baan soo saarayna awaamiir baan farnay halka toobaleen baan ka bilaabaynaa bishan dhammaadkeeda magaalada toobaleen bay naga cusdeen nin kasta u sii diyaargarow askari iyo cagaf baa imanaysa halka waxaynu u wada shaqeynaynaa horumarka iyo tubtii iskuulka laba galaas baan kusoo kordhinay haddaan naga golaa digaaga waa wasiir dhisayn waa intaan joogna ardayda ugu liidata wacan mucaamalo maxajo badan oo diinta caruurta yaryar caruurta yaryar weyna diinta lagu soo barbaariya aad iyo aad bay wacanta mucaamado idii furan mucaamado kala furayaa horta ubadka ubadka aynu dhalay diinta aynu kula dadaallo madarasaadkan aynu geyno.